waxaa mar kale dib loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika qaar ka mid ah ayaa soo dhaweeyay dib u doorashada madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdulillaah rabbil caalamiin. Magacaygu waa Sultan Ibraahim Maxamed Cali, waxaan ku dhahay Sultan Qaxwi. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay doorashada maanta Puntland ka dhacday, oo weliba ilaa intaas oo qofood tartan galeen ilaa wareeg koowaad wareeg labaad wax weli hore loo maqlay maaha. Arrin aad u fiican oo gobollada kale aan ku sugayno iyo meelaha kale inaysa ugu dhacdo. Marka doorasho waxay u dhacday si rasmi ah, si xalaal ah, oo weliba waxay u dhacday si xalaal ah oo weliba tartan weyn oo weliba listiito ay ka dhacday. Saciid Cabdullaahi Denina waa aadan ugu hambalyeynayna. Marka waxaan leeyahay Puntland siyaasadaadi hore wax ka bedel, dhismihii Puntlandna sidaa u waday si ka darana ka filayna insha Allah. TV-ga Shabeellana aad baan u soo dhaweynayaa. Waanu ku mahadsantihiin wareysiga aad naga qaadaysiin. Aragtidaydu ku aadan doorashadii maanta haddaa i weydiisid, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Saciid Cabdullaahi Denina waa soo dhaweynaynaa, waa madaxweynaha soo socday 5 sano. Waxaana ka codsanaynaa in uu boolisigii hore ka bedelo boolisi softi la yimaado, waddankana gaarsiiya 1 man 1 vote. Aad baan u mahadsantihiin TV-ga Shabeelle. Magacaygu waa Muse Yuusuf Cabdullaahi. Haddaad i weydiisay doorashada maanta ka dhacday Puntland, waa soo dhaweynayaa. Sababo badan awgood baan u soo dhaweynayaa, oo ay ka mid tahay ammaanka Puntland oo aanu ka warwarsaneyn in badan. Telefishinka Shabeelle ee warbixinta ay weydiisiyey waa mahadsan yahay, waana soo dhaweynayaa inuu dadka ra'yigooda ururiyo. Magacaygu waa Bilaal Kadigir. Haddii aan ka hadlo doorashada maanta dhacday oo Puntland ka dhacday oo ku soo baxay Saciid Maxamed Deni, maasha allah maasha allah, waa taageersana, waa taageersana, aad iyo aad baan u taageersanahay. Madaxweynahana waxaan ka codsanay toogadii hore meel fiican buu na gaarsiiyey, middii iyo labalaabkeed iyo sadalaabkeed inuu na gaarsiiyo baan ka codsanaynaa. Cabdirashiid Xuseen Karaash, Raadi Hayo, TV-ga Shabeelle, Koonfur Afrika, Johannesburg.